boqolkiiba boqol ku qabtaayo ilaahay baa cadaalad qaban kara. Laakiin qofku hadduu wax qabad keeno yaro wanaajiyo oo wixii uu shaqaalaysiinayo si cadaalaya u mariyo, dadki waxay kasoo markaa kasoo furfurmayaan qabaailki. Waxa markaa fikradii in laysku raaco oo fikir laysku raacaba imanaysa. Waana sidayna asxaabtii xisbiyada u samaysanayn doonayna in siyaasadeenu u ekaato. Laakiin wixii waa la duwayaayo, nin shaar huwaday oo doonaya oo aan aqoon lahayn iyo fikir uu dalka iyo dadka ku hago ama ku hogaamiyo ummad ayaa doonaya inuu had iyo jeeraale qabaail ku dhex dhunto. Kaasaana faa'iidaya, kaasaa ku faa'iidaya. Waa kaan lala xisaabtami karayn hadhow, waa kaan cidi miiska la fadhiisan karayn, waa kaa siduu doono yeelaya, waa kaasa marka kaasa inuu ku badan ma garan. Siyaasiyiinteen oo dhan waa kaas uu ku badan yahay. Marka waana taa haddada aynu la rafanayna dhowr iyo soddonkaa sano, waxaynu la rafanaynaa habka cadaaliga iyo ma garan oo systematic problem baana haysta caadi oo maarag xag sharciga cadaalada. Qodaxu ma maqlaysaa? Si fiican. Ha, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo marka loo eego mass formation-ka ama mujtamaca reer Somaliland, haddii inkay soo baxo nin wanaagsan oo mufakir ah oo dalkiisa doonaya inuu horumariyo, dadkiisa wax u qabanaya, ma helayaa space uu aragtidiisaas ku meel mariyo? Mise ciriir bay ku tahay oo bulshadiiba diidanba wanaagan iyo horumarkan ninkan cusub ee doonaya inuu dalkiisa dadka wax u qabto oo markaa waxaa imanaya space ama waxa weeye bulshadii baan u dhisnaynba qof mufakira inuu meesha soo dhex galo oo wax u qabta. Mise siyaabo way adag tahay eeg, way adag tahay qofkii cadaaliga inuu dadka ku dhex noolaado fikirkiisa xitaa dhex mariyo. Awoodo kalaa jira, awoodaa qabanaya, awoodaa hortaagan waxan oo diidan qofkan inuu cadaalad ku shaqeeyo. Awoodahaasu qofkii isagan qabiilba ku shaqeynayn xitaa ayay diidan yihiin. Adeer waxaabaad aragtaaba demiyeen ku hufnaa sidaasoo kale. Marka adeer dad way soo mareen, qof iyo 2 iyo 3 Soomaaliland intii jirtay waa dhowr waa laga helayaa mas-uuliye noqday oo isira cadaalad wax ku hagaajiya oo ummaddii. Laakiin waa maxay mawjadaha qaadaya qofkii, mawjadaha ka hor imanaya? Khatar kuwa qofkii waxaa aakhir uu noqonaya inuu mawjadaha dhex raaco ama uu meesha ka cararo. Marka way jiraan dad isku dayay, laakiin awooda meesha jira, awooda qabaail waxaan ku faa'iida oo ku dharga oo hadday doonto ganacsiyaal ha noqdeen, hadday doonaan siyaasiin kale ha noqdeen, ayuu qofku meelu ka dhaafi waayaya, dabeetana uu kaliyeysanayaayo ma garan. Way adkaanaysaa. Laakiin dee haddana waa uun lagama hadho qofku markuu sidaa ugu taagnaado waxa ma garan inuunbuu ka midho dhalin karaa. Laakiin ma dhacayso shacbigiibaan ma garan, shacbigeenni baan sidaa u dhisnaynba, sidaa uma dhisna. Waxay u baahan yihiin in waxa weligeed marka dee wax isbedelayaan waynu waqti qaadataa. Dunyada fikradu markay isbedelayaan, la doonayo isbedel meel laga sameeyo waa inay waqti soo qaadataa oo habistabisteeba ayay wax ku bedelmaan. Ummad bislaatay baa wax laga bedeli karaa. Laakiin dhowr jeer Soomaaliland u diyaarsanayd sidaasoo aynu islahayn fikrada way dhex marayaano habka xisbiga aynu doorano qabyaalada ina ka maydhi lahaayo. Haddana kiibaa qabyaaladii dhex maquuranaya oo waxa ku celinaya siyaasigii ama hoggaankii ama ciddii markaa ayaa ku celinaysa. Anigu waxaan qabaana wax kastaaba madaxay ka maara ay ka xumaadaan ama ka koraan. Hadduu madaxweyne qaranna qabsado oo dabeetana uu yidhaahdo cadaalad baan wax ku qaybinaya, ma garan, cadaalad ayaan wax ku qaybinaya, kulley caabi iyo awood badan way ka hor imanaysaa oo qabyaalaya. Laakiin hadduu ku adkaysto at least intuu doono ha gaarsiiyo. Laakiin hadhow waxa dhalanaya dad kale oo sidaasoo kale fikirkaas way dhalanaya oo waa lagu dayanayaa oo wax isbedel kala dhacaya marka. Laakiin bal insha allah waynu eegaynaa hablaha kalena siiyo. Ku salaamaya jeneer Xaliimo, haddaad joogto soo qabso. Aad baad umahadsantay qodaxow, si wanaagsan wax la galaya iyado bani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamay waad mahadsantahay jeena, tiyoriyo waaweyn baad soo dhigtay maanta. Ninkaasis Solomon Ashu wuxuu aada uga hadli jiray waxaa ka mid ahaa conformismka, waxa la yidhaahdo ama maxaa af Soomaali lagu odhan karaa, dadkaaga dhinac ka raacda oo kale waxaan odhan karo oo waxa ay dadku u badan yihiin, dhankii dadku u jeedaan, sida dadku u fikirayaan, inaad iska raacdo. Waa tii aad ka sheekeynayseed lahayd maxaa ku dhahday daraasadaasi uu sameeyey 800 dadku way iska raacaan, yarba fikirka keenta
dadkuna way iska raacaan. Markaa waxaa la oran karaa in haddii ay tahay qodobkii hore ka hadlaysay ahaa dadkani ajaanibka ah, weli inay sii wadaan dee wixii kolonialismkii markay ka tegeen neocolonialismka waxaa la yidhaahda ee dee si dadban iyaguna haddana kuwa maamulayaan madaragta khayraadkaagi iyo danaha maxaan ku dhaday wixii aad lahayd oo dhan iyaguna toos haddana faraha ugula jiraanay kuu maamulayaan de kuu gumaysanayaan waa gumaysi dadban weeyaan. Waa wax jirto de waa xaqiiq jirta, laakiin innaga maxaa laynooga baahan yahay weeyaan innaga waxaa laynooga baahan yahay sidii intii dadkii horey u yimaadeen dad nadiifa bay ahaayeen oo de waa kuwa uu qodax sheegayay ee badda dhexdeeda maxaan korday heshiisyada madaragta shuruudaha kale ah kaga saxiixanayay, laakiin xag dambeynu ka xumaanay oo dee dadkii iyaga laftarkoodu dee marka hore ha soo jilciyaan oo afkaartoodii iyo wuxuudii waayo marka hore dee waa la kala madax bannaanaa oo adigoo deegaanadaadii iska joogo oo dhaqankaagii iyo afkaartaadii iyo dadnimadaadii iyo qabkaagii iskale bay ku imanayeen. Intii dambana dee wax weyn dadkani waa dad iyagu soo jilciyeen oo olreedi la qabsaday oo dee normalization wax la yidhaahdo iyo marka dambe iska imanaya in qofka ajaanibka kuu taliyo inaad u qaadato aqoontii oo qofa inuu yahay, inaad u qaadato ilbaxnimadii oo qofa inuu yahay, inaad u qaadato haddii madaragta ilaa heer dee dumarkiini adiga arkayo oo xuquuqda haweenka iyo wax la yidhaahda iyo waxyaalaydi afkaara ilaa iminkadaasi dagaaladu ay wajiye badan yihiin. Siyaasiyiinteeni laftarkooduna dee waa runoo maaha raggii dee waqtigaasi joogay qabkoodii u dhannaa dhaqankoodii iyo diintoodii maxaan ku aaminsanaa qofkani qof ka madax bannaan isku arkayay oo aanu isagu maamuli karin dee waa kuwa siyaasiyiinteeni kula beesha caalamka nagu tiri sidaa sameeya beesha caalamka nagu tiri soomaaliya la hadla yacnihii dee rag idilo waaweyn oo qaran baanu hogaaminaynaa kulihi markay ku yidhahdaan dee gacantaadu hadday meel maxaya gasho waa la dhiraandhiriyaayo maxaa ku dhahday dehaaye haddana qaran yaroo waxaynu nahay jilicsano yacnihii iyagii baa isku haysta inaanay waxba ahayn ninka yaree qeyrkoodihi hor jooga ay ku qasban yihiin sida uu isagu doonaya isaga dantiisu ay tahay inay u shaqeeyaan oo ay gacanta madaragta isku geliyaan. Kolkaa kulli bulshadu way isbedeshay de oo bulshadii hore maaha siyaasiyiintu maxaa ku dhahday dadkii odayaashii hore hogaamiyayaashii hore maaha tani kale laftarkooda marka haddana gudaha loo soo noqdo waxa weyn iyagii markaa maxay samaysteen iyagiina gumaysi oo kale inay ku hayaan markaa inta kasii hooseyso de 80% aad sheegaysid iska dabagelaya markaa iyagu maxay samaysteen iyagu waxay samaysteen xayndaabiyo la yidhaah haddaynu reer hebel nahay xadhigana ayaa u garaacaya waxay samaysteen qabqablayaal iyagu bulshadii ugu dhex jira oo isku magacaabay inay yihiin hogaamiyayaashii reeraha kolkaa kuwaasi inay u dhex mariyaan oo ay iyagu ku maamulaan organizationka noocaas ah oo sidaa u organize gareeyaan bulshadii markaa ta loo baahan yahay waa maxay dee sidaad sheegaysiin waxa weeyaan waa inay jirto in haddaba waxani iyagu xora oo odhan kara now kuma qasbani sida ay dadku sameeyaan inaan sameeyo kuma qasbani sida ay dadku u fikiraan inaan u fikiro kolkaa kuwa aad sheegaysaa way jiraan dabcan laakiin way yar yihiin way yaryihiin xataa justice markaad ka hadasho eed cadaalad ka hadasho within xataa the same family within maxaan kordhay the same organization ama professional ha noqoto ama tutolnimo ha noqoto ama wax walaba wixii khaldan eed khalad u arkayso inaanad kala biqin dadkan kala kaa cadhooni ama dadkan kala ma aragtay kula yaabi ama dadkan kala sidaa ku odhani kolkaa de waa few dadka noocaas ah way yar yihiin runtiina wayna soo mareen somaliland iyo de afrikaba way soo mareen laakiin dabcan waxaa ka hor yimaadaa maxaa la dhahdaa obstacles fara badan baa ka hor yimaada markaa waxay ku xidhan tahay kolba adkaysigiisa qofka noocaaso isaga oo haddii uu kolka even changeka waxaa la yidhaahdo iyo sidiisaba dee dadku ka baqaan changeka waxaa la yidhahdo dadku ka baqaano haddaad halkaa ka tagto ood meel kala tagto maxaa iman doona markaa ha iska xumaado
لكن at least waxaan maxaa ku dhahday xayndaabkayga yaree comfortka yaree haddana liita haddii aan ka baxo maxaan ka baqayaa waxaan ka baqayaa maxaa ku dhahday meesha cusub ee aan tagayo maxaa igaga hor iman doona maxaa igaga iman doona marka maxaa loo baahan yahay kuwani iyagu leer garaynaya haddaba haddii qofka afkaar cusub oo wanaagsan bulshada u haya isaga ayaa looga fadhiyaa inuu bulshadii maadaama isagu uu yahay qof fishan ban wadaala oo fishan cusub maxaan korday wada isagii baa looga baahan yahay inaanu odhaninuun meel wanaagsan baan idiin wadaa laakiin bulshadii uu ku qanciyo oo isagu tooshka ugu iftiimiyo oo uu fahamsiiyo taasina maxay u baahan tahay waxay u baahan tahay communication badan waxay u baahan tahay inaanu daruuraha dushooda iska joogin oo qof aan access loo yeelan karin aanu noqonin ee qof bulshadii dhex fadhiisanaya oo lala sheekaysan karo oo lala doodi karo oo su-aale la weydiin karo oo dee ku qancin kara ilan dadkani uu leeyahay meel baan idiin tilmaamayaa waa dad iyaguba sidiisa u fikiraya oo maxaa ku dhahda iska dameera dhaan raacda unaa noqonaynin ama khaladba u arki karaya dee waxani uu wada khalad u arki karaya marka ma la soo fadhiisan karaa oo ma ku qancin karaa haddii ay jawaabtu noqoto maya dee wuu ku khasaaraya markaa fikirkiisaasi laakiin ayuu isku hadlaynayaa wuxuu isku hadlaynayaa 80%-kaasi aad ka sheekaysay ee iyagu conformismkaasi ku shaqaynaya sidaasa la yidhi kolka ma jinjkuna dee wuu iman doonaa dabcan oo waxa weeyaan wuu imanayaa laakiin mushkiladu maxay tahay cidda rabta inay waxani bedesho oo ay dadka ka saarto waa inay noqoto cid maxaa kula oran karta no waxaasi may waxaasi may marka maxaa ka hor imanaya caqabadaha aynu sheegaynaa ka hor imanaya caqabadahaasina ayaa sii manten garanaya oo dagaalka la gelaya in badan waa inaan fahamsanayn oo wax wanaagsan inaad u waddo aan fahamsanayn inina waa in iyagu kaa hor imanaya because danahoodii baad kala daadinaysaa oo iyagu waa quwadda markaa dee powerka haysata oo iyaga danahoodii baad kala daadinaysaa marka kuwaas iyagu dagaal toosay kula gelayaan bulshadii kalena waad isku waalanaysiin because kuma fahamsana dee oo halkan adigu aad wax ka arkaysid kama arkayaan marka dadka noocaasi la yidhaahdo dadka noocaasia inta badan waa dadka systemyada had iyo jeer dibadda uga baxsan ee systemka aan la qabsan karin ee dhibaatooyinka faraha badani ku dhacaan waayo meel baad matalan mas-uul ka tahay oo ama agaasimaad ka tahay ama agaasimo waaxeed baad ka tahay ama maxay baad ka tahay ama goob caafimaad baad maxaa kuday ama wasaarad maxaa kuday ama cisbitaal ama waxay dooni ha ahaato waxaad arkaysaa in dhibaato la gaadhsiinayo dadkii loo adeegayay dhibaato lagu hayo xaqdara ay meeshii ka socoto aan waajibkoodii laga soo baxaynin laakiin systemku sidaasuu rabaa inay wax u socdaan marka tidhaahdo sidani waa khalad waxwan intii kaa hooseysay at least kolba levelka powerka adigu ka joogto haddii aad sidaa aan sheegay ula dhaqantood communication wanaagsan iyo maxay aad kula dhaqanto waxaa laga yaabaa inay ku fahmaan ay marka dambe idhaahdaan qofkani waayo by nature bini aadmigu markaad la sheekaysato waxaa saxda ahee wanaagsan ee danta guuda qofku odhanaya waa khalad ma jirto imika matalan waxaa tidhi dad baad xanuunsanayaad mas-uul ka tahay waxaad aragtay qofkii xanuunsanay dadkii waarka jiifay dawadii u qorneed inaan xalay la siinin falebadii maxaan ku oraday intii jaadawo loogu dari lahaa inaan loogu darin waad waraysatay madcaynka qofkii neerska mooda soo maray mey bay ku yidhaahdeen dee qofkaasi waxa weeyaan haddii aad iskugu yeedho shaqaalihii oo aad ku tidhaahdo wara dhegaysta sidani miy wanaagsan tahay mise way khaldan tahay mid ku odhanayaa mey ma jirto mid waliba wuxuu ku odhanayaa way khaldan tahay marka adiga maxaa lagaa rabaa inaad kolkaa dhex fadhiisato ood la sheekaysato ood wacyigelin iyo baraarujin u samayso maxaad soo maxaa markaa raacaya waad u sheegtay waad u degtay soo ma aha adigu system yaro hoosaad samaysatay waxaad tiri anigu systemkaasaan ku shaqaynayaa kii ka baxa intaad markhaati u samaysato dee inaad hawada ka saarto kii si wanaagsan ugu shaqeeyay ee maxaa ku dhahday aad raalli ka noqotana inaad markaasi maxaa ku dhahday isagana aad abaal mariso ood nidaamkaasi kula shaqayso laakiin intaan taalla isla gaadhin maxaa imanaya kani waa saaxiibkay kani waa inaad eerkay kana haddii la doono maxaa ku si wanaagsan looga shaqaynayaayo maxaa ku dhahday habeenkii 10 jeer lagu noqonayaa because faamiligiisiyo inankii neerskii jaad bay u qaadaan cuntay u keenaan cashay u keenaan ama lacag baa la siiyaa
ama maxayba la siiya waxa laga yaabaa ninkaasi inuu difaac ka haysto kuwa ka sarreeya oo dad xitaa loo soo dirayo la odhanayo kaasina hebel weeye anaga si gaara uga warhay kaa kale sidaa uga maxaa kuwa si gaara uga warhay in lacag la kala qaadanayo kuwan sare iyo kuwan hoose iyo sistamka iyo cisbitaalkaasoo dhami hadduu doono uu isku xidhanyay dusha sare marka dagaalkaasi qofkii markuu galay maxaa imanaysa isaga dagaal baa lala gelayaa inta aanu gaadhin maxaa ku ordhay jaranjaradii aanu halkii looga sa kordhin lahaa dee qofka caynkaasa ee inta ka sarraysa ay ku sharfi lahaayeen iyagiibaa dagaal la gelaya iyagiibaa dagaal la gelaya iyagiibaa hawada ka saaraya marka guud ahaan markay dal iyo dowladnimo noqotana matalan dadka sistamka ku jira ee civil servantka ah inta markaa sistamku siduu u fikirayo si ka soo horjeeda u fikiraya wixii khaldan diidaysa guud ahaan buu sistamki ula gelayaa halima maqli baan yara tukanayaa kusii jir inshaallah haye sistamkiiba guud ahaan dagaal ula gelaya maxaana imanaysa de inaanay maxaa ku warday iyagu heer ay powerkii ay iyagu waxaan oo dhan ku maamulan lahaayeen ay ku fulin lahaayeen ba ayna gaadhin marka waa dadka layidhaha dhibanayaasha afkaarta dadka la yidhaahdo iyay noqonayaan kolka kulli hawshu ma fududa ee maxaa ku dhahdaayey intaasi dee dagaal psychologicalaba maxaa ku warday lagu wada jiraa haddaynu nahay shaksiyaad kala duwan waana la ischallenge garanayaa dee lacagna way shaqaynaysa oo dabcan waynu garanaynaa dadkii oo xididkii qabiilkii sida looga saaraa ay adag tahayna maxaa ku wadhahday wuu jiraa oo waqtigeedii weli waxaan isleeyahay lama gaadhin lakiin haddana waxa muhiim ah inaan la joojinin xaqa in loo dagaalamo xaqa in loo dagaalamo inaan la joojinin ifan dhibaatooyin haddii ay maxaa ku wadhday ka hor yimaadaan cidda u dagaalamaysa waa dadkan activistiga la yidhaahda dee activistiga dadka la yidhaahdo inta badan waxa weeyaan waa dadka changeka sameeya marka hore tiradoodu way yar tahay lakiin marba marka ka dambeysa inay dee dad la soo qabsadaan dnan arkaya halka ay iga degaysanayse kolka activismigaasi waa loo baahan yahay baan odhan karaa iminka somaliland dad aan iyagu waxba la xijeclaynaynin aan cidna maxaa ku dhahdaayey maad aragtay aan ku raalli gelinaynin aragtidooda aan ku raalli gelinaynin ifan mararka qaar xitaa dhibaatooyin ku soo gaarayaan ama shaqooyinkooda lagaga eryi karo ama maxaa ku dhahdaayey cadaadisyo kale la saari karo ama ifan meelaha mararka qaar de qarciya la suuqa lagu soo dirayaayo xitaa isbeesyadeena dhexdeeda waynu aragnay maxaa ku wadhaday ku xagxaganaya lakiin waxaan rajaynayaa un activismiga inuu shaqayn doono waana waqtigii ay somaliland ugu baahi badnayd conformism iyo ku daya iyo waa la yidhi iyo haddaynu reer hebel nahay iyo waxaan yarbaa inaga kala daadanaya no ninka madaxda ee kula beesha caalamka ay gu tiri iyodmacaynkaasoo waynu dharaan dhiranaynaa dena dhaaf waa inaad tidhaahdo annaga sida caruurtaha noogu sheekeynayna kolka de markaad ku hor timaadana dabcan aad u diyaar garowdadee inta uu awoodlayaa wuxuu kugu yeeli karayo inaad u diyaar garowda ee ku socda waan de ma anigu igaga tegay meesha haya de ku hoostana igama dhigino cidna uma furi karay aawe qodaxna miyuu ka baxay ma radio ay dhegeysaa mahay dhegeysan baad noqonayaa dee aagaa balan aan sii yara gaadhsiiya waa keli mahri baan tukanayaay oon ka xumahay cidna uma furi karay de haddaan ku hoostahay kolo waxaa laga yaabaa inay dib gacanta soo taagteen baa laga yaabaa marka reer somalilandow waxaan idin leeyahay qarankani ha la ilaashado howlo badan baa jira oday maxaa ku warday siyaasiya inaynu raalli gelinno waxaa ka weyn intu isagu ina bedeli lahaayo xagga xun maad aragtay dantiisa ah uu inoo wadi lahaa inaynu inagu maxaa ku warday resistaniska horkeenno maaha xitaa eg maaha xitaa inaad wax yeeli karayso lakiin at least markay arkaan wax walba inaan maad aragtay sida midhaha dariga maxaa ku waraday duuduub looga liqaynin oo dee aana cidibo ka hadlaynin oo maad aragtay arko ina maxaa ku waraday wax walba bulshadii aanay ahayn bulshood dee sacabkun iska garaacaysa ee uu arko dad ka hor imanaya oo fikir ahaan xitaa even hadalka iyo qoraalka waxyaalaha qaar tooshka ku qabanayso oo ka hor imanayso oo le waxaasi waa khalad inagu waxaynu isindahna mararka qaar dee waxba ma yeeli kartid oo dadkan now waxaana way u ururayaan psychologically waxa weyn cabsi at least way ka yara cabsiinayaan xataa
ويكيرا عبسينا يعني ويبراروشينا يعني ندى دينا عكلا مركا ديكتو ويو حلقا يا بقفن اللي افتركيسو اللي هو بهاي هاي وحاني إلا الدريسي أو لغو براروشي هذيك اللي هو يسلاب يسلوب يا بين اللي ترقف بين عاد نغو يسلوب بابا مركو وما دركت يا ويبا عيد كهرتي مادا أما كنت لها ماشي نتصعطا وحلط و يسلوب ويستمع سدا وحاسد وكوسي صعداون لكن مركو أركو ميلها صار لغو وده هذا لي يو جروب يكل الدوين يو ميلا كل الدوين أو محن كان ده سوشيال ميديا بينو هاي السنة أو حني عين ندور إنه همودينا إن أنا أجين أما أنا محق ولا هذا يعني جاري من هذه 6 ساعة ما هو جاردو أما 6 بن ها هو جاردو تي وكل وي جاري يعني ودرو هو ده وي كل دول دول يعني بشد بشد إن شاء الله إن أنا أهين عند وقيد المقلين سياسة وسياسة إن شاء الله إن أنا أهين aan maxaa ku wadaa cid ogeyn meesha yar madaw wax doona ku sameeyay meel yar madaw wax doona ku saxiixay warku uu soo dhaxayay maxaa ku wadaa aanu de automatically isla markaaba dadka soo gaareen iminka waxa weeyaan farta ki taagaba de way naga arkayna spesifida laga furay ama Soomaaliland tan noqoto ama meel kale ha noqoto key farta yar taaga wataasi maxaa ku wadaa hayaa farti bu taagayay la leeyahay marka intaasiba cabsi gelin bay u tahay waana waxyaalaha loo yiraahdo imika dawladaha waxa laga dhiso ama laga dumiya waxa weeyaan waxa weeya social media ha that's why hatta iyaga laftirkooda idinka arkay Trump oo soo fadhiistay space ka maalin dhaxdaasa waqtiyadii Barack Obama laftirkiisu maalihii uu aad naxa korday ugu soo shaac baxay bay ahayd kolka imika haysta yeelaan oo haysta inda tiraan laakiin way ku qasbanaanayaan inay ka madaragtay naxa korday ay social media ha ay لفتر كوردو أي صور لح فلسطين ولا لها كجلا مرك أركان دي مشي لجو كل بدين يي إن تهاي إن تهاي مشي لجو كل بدين يي مرك كل دي غربية دونا ما بدنا إن غير الصومال ندو عادو استعمال لكن واحد شراء ده كلا يلا هدنا مكو حلا قرنا يا مثلا أنت يا تويتر كتيمة دوا قرب تشوف بيو بدين يي إنه كل وحبي فلانس كمال مال هاد دورشوين كو وبين وين هالكيل جمال قلي حسب يده cidda ugu badan ee contribution-ka dhaqaale ahaan ugu badan ku sameysa waa ayu xisaabtan gudaha joogta waa qurbo joogta weeyaan qurbo joogta ku sameysa oo maxaa ku wadaahday la dhaqaalaha ugu badan dad badan oo daweyn u garanayna mid waa kuleeyahay mid waliba kuleeyahay intaas la igu qorayo xisbigaasi oo family-gii ba halka ku jiro oo intaas lacag soo dar la igu dhaqday intaas ilaa dumarkeena dumarka maxaa ku wadaa qurbaha jooga mid waliba waa xawayaan xoogaaga yar haysay ku maal gelisa marka maxay tahay inaad ku bedelato dewa inaad ku bedelato in fikrkaaga laga dhaxarkabe xisbigaasi laga dhaxarko in xagga cod bixinta haday noqoto qofka dibadda jooga qof liba family iyo ehel iyo asxaab u leeyahay oo in badana waxa jirta waliba power kili iyo qorbo joogto ilaahay waan barayaa in powerkaasi maxaa qoraday aanu si shaqaynno dadku ka madax bannaanadan dadkeena gudaha joogaa laakiin qof waliba daqar badan waxa jira iyagu beelka u dira reerahooda intaasoo qof buu beelka u diraya adigu hebelo halkaa jooga intaasoo maxaa kordhay ehelkaagii iyo wadadku u diraysa beelka ama wax joogtaaba yaanay noqonine koodanaya intaa isoo diro mararka qaar maxaa kordhay si xitaa joogta ahayn baad u dirtid qof xataa la eeganayo automatically power walo dhaqaale oo aad leedahay waxa daba socda influence maxaa kordhay aad ku leedahay ciddaasi kolkaasi ama muxuu ku arkayaaba dee ciddii hagi lahayd buu ku arkayaaba marka ka maanta halka qurbaha jooga waxaan aaminsanahay cod kaliya inaanu lahayn ka ugu yar 3, 4, 5, 10, 20 qof oo kaararkii haysta oo codaynaya oo isagu haddii uu kula taliyo oo ku qanciyo maxaa kordhay ciddaasi oo codayo kaarka ciddaasi ugu rid ku ridi karaysa halka maadaama contribution kii dhaqaalana ay sameynayaan family-ga iyo dadkoodii asxaabtoodina maxaan qoraday deewaba imika maxaa qoraday online whatsapp iyo maxaa qoraday video call-kii mar walba lagu wada jiro wadada ololaha si buuxda uga qayba marka qoloyinkani oranayaa in tahay twitter kama soo dhex fadhiisanayno waxa sheegayaan ba iska yar de waxaan u arkayaa inay xisaab iyo calculation khaldan sameysteen siyaasiyiinta nooca wax fikiraysa waxaan nu leenahay de maalin kale garan doontaan de inaan influence leenahay in kale oo kule marka impact-ka arkaan maxaa ku wadaahday hawlaha MSPC-da ka wadna iyo dagaalada MSPC-da ka wadna even haddii immediate noqon weydo in madaragtay
doorashadani ay ku yeelato ay cawaaqib ku yeelato dee waxaweenka maanta fadhiista rajuu qabaa rajadu qabaa maxay tahay inuu noqdo maxaa ku wadahday kilinagaskii mar qura maxaa ku warday la isticmaalayay inta layskaga siimiyo la tuurayay iyo inuu noqdo mid dadka raalli geliya oo ummaddu daba gasho oo ay la shaqayso oo si comfortable ah kursiga ugu fadhiya haddii uu iminka islaahdo dadkani waad ka maarantay dacaladu halkeedii bay taallaa waxaan day one markuu sidaa usoo fuulo wuxuu u diyaar garoobayaa in haddii marka hore uu khalid sameeyo dadka quursaday day one markuu sidaa usoo fuulo uu la kulmi doono mucaaradada ugu adag far waluu dhaqaajiyo lala socdo tallaabo waluu qaado lala soconayo kacdoonka ugu weyn lagu samaynayo quwadahani activismiguna ay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa oo gudihii iyo dibaddii ay isku xidhan yihiin marka rajada uu qabo ee ah inuu mandate labaad isku sharaxo mandate labaad inuu isku sharaxo in uu ka quusanayo dee oo ay noqonayso intaa uu kursiga fadhiyana inuu qof xidhiidi ku jirayo yahay aan laga yeelaynin revolution maxaa ku wadahday uu ummad aragtay maxaa ku wadahday bilowgiisii ay noqonayso de maybe sanad ama laba sanadoodba kiyo fadhiyan in mudaharaadyo iyo banaanbaxyo iyo maxaa ku wadahday lagu bilaabo revolution oo haddii mad aragtay ay iyagu isku hallaynayaanoo ama inta lacagta leh iyo shirkadaha waaweyn iyo dhowr yaro oday dhaqameeda iyo qaar maxaa ku waday wadaadaanu nahaylaho maxayo xayndab maxaa ku waday ay mad aragtay ku jiraan in yaroo kooban oo bulshada ka mid a ee bulshada inteeda badan inta fikiraysa ee inta kalena mad aragtay soo jiidaysa ee marba marka ka dambaysa movementkaasi sii badanaya dee in kursiga ka tuurayo inuu kursiga ka tuurayo iskada mandate labaad uu soo noqdo laakiin mandatekiisa horaba uu noqonayo maxaa ku wadaday mid uu jahawareer ku joogayo oo mad aragtay khalkhal uu gelayo halka dee waxaan leeyahay uun hawsha ay nuwad jaamac uu soo noqotay galawareegmana inaan sii baxana waan jeclaa laakiin aragtidan waa aragti soo bandhigaysa sidaa tilmaantay mass formationka dadka badankiisu waxay u raacaan siyaasiyiinta si indhala-aana oo waxa weeye kelmadaad sheegtay waa dameeridhaan raacday ayuu fikradani uu maaragta ay ku salaysan tahay dadka badankiisu inaanay dameeridhaan raacday aanay noqonin laakiinse siyaasiga dhabta ah waa inuu u doortaa aqoon isagoo aan eegaynin qabiil isagoo aan eegaynin dhaqaale isagoo aan eegaynin waxyaabo kale ku bedelanaynin laakiinse dadka badankiisu waxaa loo baahan yahay inay iska xulaan siyaasiga waa inuu yahay nin soo shaqeeyey oo la arkay waxqabadkiisa wanaagiisii si fiican loo arkay qofkaasunbaa maaragta eeg waxyaabaha ay aragtidani kasoo horjeeda waa qofku inuu dictator noqdo ama warshad ha hayo oo CEO ha noqdo ama jaamacad leader ha ka noqdo wuxuu doonaba ha noqday qofku sidiisaba la dooranaya ee dadka badankiisu ay ku dayanayaan waa in qof la tijaabiyey oo wanaagiisa laysuku wada markhaati furay boqolkiiba sideetan uu noqdo inuu noqdo aanu noqon boqolkiiba sideetan dadku inaanay iskaga raacin yani si indhala-aana ama hiyi raac waxa af soomaali lagu yidhaahdo aanu qofku iska hiyi raacin oo iska dabagelin unba fikradani uu ninkani qarnigii labaatanaad uu qaatay taasoo iminka aad daraasado badan loogu sameeyo oo laga darsado dhinaca psychologiga ah dadkan dhibaatada haysata reer galbeedka siyaasiyiintu kolba meel uu waajahayaane mediyihii iyo social mediyihii dunida ay gacanta ku hayaane meesha doonaan kolba dadka u jihaynayaan marka maadaama aynu nahay dad reer somaliland oo dhaqan asali aynu lahayn inaynu dib ugu soo laabano maxaan ku idhahdaa dhaqankii asalka ahaa ee wadatashiga xeer hoosaadyadii aynu lahayn ee aada muddo reer galbeedku meelo badan inayga qaateen markii ay noo yimaadeen ay ka faa'iidaysteen marka waa in dib loo noqdo lagu noqdo qaabkii hore ee wanaagsanaa ee xeer iyo dhaqanka iyo isinaanta u badnaa waxaata waxaad arkaysaa Richard Bruton inuu tilmaamay dadku independent weeyaan waa wada siman yihiin ka caaqilka ah iyo ka suldaanka ah iyo kan caadiga ah waa dad wada siman buu yidhi de taasoo kalena dunida laguma arag marka kii hore in loogu noqdo unbaa marka muhiima marka waa sidaad sheegtay weeyaan waxa weeyaan in maaragtay qabyaaladan sidii lagu yarayn lahaa in maaragtay la helo aragtiyo cusub afkaar cusub maxaan ku idhahdaa taana waxaa keeni karaa in dhaqaale fiican lasoo saaro oo dalku dhaqaale iyo ay helaan economic
sidoo kale in hay'ado madax bannaan ama siyaasiin madax bannaan oo la helo oo aan dhinacna ku tiirsanayn oo afkaar dadka dhibaatada haysata iyo wanaagooda ka shaqeeya. Dadka taasaa inaga maqan, weli waxay inaga maqan dad u dhexeeya bulshada iyo dowladda oo ah aqoonyahanno dee sida maanta reer galbeedka ama aragtiyaha ka soo baxaan ama jaamacadaha ha ahaadaan arday ama macalimiin ha noqdaan dad afkaarta iyo dhaqankii iyo hidiheenni aad iyo waxaanu ahaan jirnay aad ugu xeel dheer. Yaa intaas umaan oran lahaa yaa soo qabsanaya anigu koley inaan xilligii aan 30 daqiiqo aan ugu taagagalay marka way yaro dheeraatay marka intaasan civil society-ga laftarkeeda mooye inaad la socoteen dalkeena dagaal iyo siyaasiyiintu ku ahaayaan dee waxaanu kala simannahay afrika iyo meelo badan oo caalamka civil society-gii waa se bulshadii isku organise garayso si ka duwan organization kan qabiliga ah oo matalan by profession iminka haddii la dhaa bacadlayaasha suuqaasi waaheen iyo maxaa ku dhahday iyo suqyada kala duwan ee maxaa ku dhahday hargeysoo kale ha samaystaan urur ha samaystaan haddii la yidhaahdo macalimiintu urur ha samaystaan bahda caafimaadku urur ha samaystaan sharciyaqaanada dhalinyarada waxoo dhan dee inta badan xataa caqabaday la kulmanayso ma ogid waa la faragelinayaa waxaa la odhanaya waxaa la rabaa in ka liidhgaraynaya inta gudida iyaga loo sameeyo oo aanay noqon kuwa iyagu si transparenta u doortaan ee la farageliyo oo kuwo la rabo inay rejiimka a maxaa la yidhahdee maamul xukunka kolkaa jooga kolba kuwa uu ku shaqaysto kolkaa dagaaladu way badan yihiin jaamaco laakiin farsamooyinkooda waynu ka tashan doonaa waynu ka sheekaysan doonaa insha allah civil society baasoo strong noqota un weeyaan baan la odhan karaa waa run oo rajada ugu wanaagsan lagaga bixi kara dhibaatooyin badan ee ku socda. Aad iyo aad baad umahadsan tahay waa saad sheegtay weeyaan civic society la xoojiyo magaranaysaa carqaladaha oo dadku ay aaminaan oo raacaan oo yacni afkaartooda ay maaragta ay noqoto mid wax ku oola taasa loo baahan yahay marka aad baad umahadsantay annaga iskaala waa iska sii xidhayaa inaan baxaan rabay marka hawlo yar baan qabsanayay marka kolay dee qolal kale inoo soo furi doontaan insha allah khayr baan idin rajaynayaa.